waa garanayaayo markii ugu horreysay qole oo imaaraadka ka timid ayaa toddobiyo siddeetankii ayay ahayd oo markaasaan baydhabo u raacay. markaasaa la yidhi galabta jowlaha loo baxo, jowladii baan baxay anugu. markaa masaajidkan sheekh sheekh ka ahay oo hawlahaygu suudu baradan yihiino ma garanaysaa. markaa jowladii galabtii markaan u baxnay, qolooyinkii makhaayaddii ugu horreyseen u tagnay, ilaan waxaan u malaynayaa kuwa sacuudiga laga soo tarxiilo cadhaysan bay ahaayeen. waxaan aqsaan carabtan oo cimaamadahan oo bahalkan gaduudan qabanna way arkeen. marka waa furkun bay nagu tuureen. ma kuwaana hadda meeshaa nagaga daba yimid intay waddankoodii naga soo eriyeen. ma hadda rabtiin diin inaad noo sheegtaan? war annaga islaamka islaamku waa iska gallay, carabta seef lagu islaamiya, annagu islaamka annagaa iska gallay, annaga islaam noo sheegi maysaan. markaasaan damcay inaan waxoogay ka khafiifiyoona war ma aha, war dadkaad aada moodaysaan ma aha, dadkan waa dad ilaahay dartiidi ku socda, bal warkoodaan dhagaysanno. anigiiba yaa hilfaha la ii qaado waxaa la yidhi wadaadkaagan waxaa caloosha kaa buuran, lacag lagu siiyey, nimankana lacag ku siiyey, naga taga. haddii kale waa idin waxaa idin gaara arki doon. waa lana soo eriyey, waa soo noqonay. marka wallaahi ikhwaani runa idin sheegaya, waa galabtii ugu horreysay ee jowlo aan baxay ahayd. ta'thiirkii aan ka soo qaatay waxay i xusuusisay warileen dhibkii nebiga sala allahu calayhi wasalam markii marba meel laga eriyo golahu yimaadaba kaat tag socol la oranayo, ilaan waxaana dhadhamay u baahday in la dhadhamiyo. wallaahi lacadiim anu horta gole ixsaaskaasaan dareemay galabtaa, taasaan dareemay meel ikraam iyo soo dhoweynayo. galab kaloo meel ood weyne la yidhahna waa jirtay, ood weyne odayaal shiraya oo kada loobsan oo mid walba ushiisii haysto oo geed hoostiis midhaa arrin dhiig iyo wax ka shiraya, annaguna waxba kama wareyn orda usoo jowlayo tegan baa la dhihi oo maa ka soo duldhacay. anigaana la yidhi mutakallim baa taada hadlee la yidhi, asalaamu calaykum, ilaahay dartiis baa idin soo booqanay. mid odayn baa yidhi waari war masaajidka kaalay unsoo nama lihidi, war waanu idiin imanaynaaye, shir baanu imi ka haysanaaye, waar ordoo naga tagay. waayahay waayahay hada raalli haada iyo waxbaan heliyo ma ay raalli ma aha wuuba kasii darayba waar goortaasunbay yimaadaan in waa naga taga tag baanu iniiriyo waa dhaqaaqnayo waa kii u shaqaatay dee dacagahan wax ka dayd wallahi ushii buu naga soo daba tuuray waa naga tagaan waa garatay. marka waa yani wax weynaa ka faa'iidaysanayna, wax weyn baa nooga baxay. sidaa darteed maasha allah hadda meeshan odayaasha fadhiya waa odayaashii dacwada iyo khayrka iyo tacliinta iyo ku jiray. bal waxaan idin dhihi lahaa kulley dee anigu dhibaatadaydayda idinma dhahaye, bal arrimahaani wax laga soo dhadhamiyo, intan kalena bal hala tijaabiyo khayr raaqibiinta hala tijaabiyaan odhan lahaa insha allah. baraka allah fiikum, jazaakum allah khayr, waa mahadsantihiin aada iyo aad baanu idinku mahadinaynaa. gabdhaha walaalaheena aad baan u mahadinaynaa, soo dhoweyntayna soo dhoweeyeen. annagu run ahaantii meeshan ugaadha waama jeclaanay waaba ka helay, hadda kadib waxaan u malayn kaba maqnaan mayno yaa. marka meel aad iyo aad aan ugu nasanay oo ma aragtay baanu nahay. marka insha allahu tacaala waa idinku wada mahadinaynaa, khayr allah idin siiyo. markaska iyo sheekh maxamed wa ikhwaanuhu iyo inta la dadaalaysay markas tawxiid وجمعية التوحيد والجماعة كلهم كلين وإذن مهدنينا خير الله نسيه بارك الله فيكم وحن إذن هينا وأمنا إذن دعينا إن شاء الله إن إلهي خير كان إذن كرليو آدم مركوا دعينينا وما شاء الله هدنا مركان عنت هذا مركان عنا نسيفي عنا وقسي دعينينا جزاكم الله خير. السلام عليكم، شكرا.